مركز كسونغد ونكسن وحوكو بلابانيا فيلم كان مانتا بلاو فيلم كوهنا لقنان لقو مقعاب فينجي وحونا فينجي لكل ميا دوفانا دودران بس وقت غاس فينجي وحو هران لرك يوفيغ روبوتكا مشيكين قعانت وحرنا يا وشيغي انشواء يوفيغ وصوصاري هر كلا دودران انتا سكدب فينجي وحو مانيا قوب دوكان هنجرتاي وحاكا لسعود روبوت يسا كاس لقو مقعاب الدوي فينجي وحو الكان كواركيا ميدد بدن او دوكان كان قديم جاهيالا كدمن روبوت يسا وحو بلابي انو ميدد كي عديم كساروريو فينجي وحا كلا وهالكاس كو اركيا عنتد ايها اسغو ماركا جي سو قاتاي كدبل فينجي واو سو دقاقي اسغو سو قاتاي غارغيسا ماركا انا وحنا لغنا مغالدان او اي بربرسي دوفانتي دعيساي حالدا غوبتانا وحي ادميداد ودارن ماداما كو هالكانا كجر او حميداد ودارن تاتي هالكانا دغنانا بنان كوم سو بخي كانا دوفانتي جيرتا اويدا انت اسكد فينجي وحو فيرين يا قريردا وحو نوغاني اني ميل ولبا كجرتا دوفان خوغان وحو نا سو قادينا غارغيسا حمبولكا بس انت او غارغي ودي ايا وحو اركيا اني كوسو وجانتا دوفان ادوين waxaan dhaqaajinayaa gaariga soo duufaanta ugu baxsado balse duufaantana waxay admid laga baxsan kireen sidaas daraadeed gaarigiisa waxa uu joojinayaa meel gaar ah waana ka soo dagayaa gaarigiisa isagoo soo wadanaya robotkiisa diway waxaan dib ku noqonaysa qaabkii robotkiisa ugu soo xareen laa meeshii isagoo fuga baday balse ugu dambeeyay waxa robotkiisa ku soo xareenayaa goobtii isagoo duufaanta ka galay ma jecelinaan filmka ka dhaxgalo balse hadii aad wali muuqaalka iska daawanayso aad noo la gareen noo la gareey muhiim ayay noo tahay hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir kasoo gudub finjo wax weemaaniya gurigiisa wax weena bilaab inuu nadiifiyo robotkiisa halka finjo isaga aad waxaanu sanayay maxaa yeele wax uu qabiyo cudurka qaaxada ismaa uu hadda ku jirana isaga ayaa guri ahaan u sameeyay intaas ka dib finjo wuxuu la kulmay eegiisa kaas u joogay guriga waxaana aad u jeclaa eegiisa dhan kala diway ayaa u yimid isagoo alaab badan u keenay eegi alaabtaana tiro badan waxay ka soo qaadeen baqaarkii ay yaalay meedadka markana ninka finjaa wuxuu qoodinay eegiisa isagoo markaas seenaya cuntadii ku soo qaaday dukaankii waxaana soo qaadiya buug isagoo markaas doonay inuu sameeyo robot cusub waxaana gudugulaya shaqadiisa isagoo markaas iqtiraacaya robot cusub habeenkiina wuxuu akhriyaa buugii kaas oo ka tixraacay kala qaabkii uu ku sameeyay robotkan waxaana bilaabay inuu robotkii diyaariyo programmadiisa isagoo markaana uu shaqeeyo waxaana markaas isticmaalaya computerkiisa isagoo markaana u dhameystiray robotkan cusub waxaana markaana ku shubaya programmadii oo markaas uu kubiitarka intaas kadib waxa uu maani eegiisa kaas oo guliba ku helinay halkan waxa wana saad u jecla eegiisa markaan ugu dambeeyay waxa uu guuleysanay inuu robotka dhaqaajiyo waxaana u muuqatay inuu markaan shaqadiisa ay dhawdahay waxaana markaan halkaas u fadhiyay eegiisa asagoo markaas shaqadiisa korka fiirinaya intaas kadib waxa la martigaysa korontadii waa una soo dhaqaajinaya soo markaas fuse-ki u soo rakibo waxa wana soo rakibaya fuse-ki korontada waxaana dib u shaqeynaya robotki waxa isla markii uu hagaagay kombiyuutaradii uu ku shaqeynayay fiji markaana waxa way maaniya goobtii markaas ay yaalaa kombiyuutaradiisa isagoo bilaabay inuu markaas ay dhameystiro robotki uu sameynayay inkastoo markaana robotkan ku dhaxlifaaqay robotkiisii hore ee diway waxa uu doonayaa inuu markaana sameesto saaxiib cusub kaas oo uu sameyn karo wax kasta waxaana markaana bilaabay inuu jawi deg ka qaato isagoo cuteynaya waxaana markaana ka fikiraya sidoo robotkan ku noqon lahaa saaxiibkiisii cusub isla markiiba waxa uu gudagalaya inuu ku xirxiro wixii ugu dambeeyay waxaana isla markiiba dhaqdhaqaaqaya kombiyuutarka isagoo markaas soo istaagaya waxaana markaa u muuqata inuu markaana ku guuleystay inuu markaas sameeyo robot cusub laakiin robotkiisii sidoo u soo socdayo hal mar dhacaya waxaana markaana fujisay wataa wuliisa isagoo markaana aan jecleysan qaabku robotkan u dhaqmayo maxaa yeelay robotkan mar qaar waxa uu dhaqaaqayaa asagoo aan la siinin wax amar ah waa ina soo dhaqaajinayaan robotkii iyo asaga iyo eegiisaba waxay markaas soo fuuliyaan gaarigiisii maxaa yeelay finjo waxa uu ogyahay inay ku soo wajahantahay duufaan aanan caadi ahayn midaas awgeed waan halkaan ka dhaqaajin si ay markaas ugu badbaadaan duufaanta markaana waxa uu soo dhaqaajinayaa gaariga asagoo markaas soo baxaya waxaana markaa la socday eegiisii iyo robotkiisii sidee markaan u soo socdaan wadabeetii waa istaageen waxaana markaan ku dhex jiraan gaarigiisa igoo halkaas ku wada sheekaysanaya waa ina soo dhaqaajinaya finji iyo robotkiigoo markaas banaanka soo baxaya laakiin finji ayaa markaana robotkii u sheegaya sharciyadiisa intaas kadib waa uu soo baxayaa keligiis isagoo markaas gudaha u soo galaya dhismihii u socdeen waxaana markaana doonayaan inay halkaan ka soo ururiyaan xoogaa cadeymaha waxaana markaa gudaha u soo galaan dhismihii waxaana halkaas ka soo qaadeen waxyaabo badan oo iga cadeyn u noqon kara intaas kadib waa soo dhaqaajinaya igoo markaas soo qaatay gaarigooda waxaana markaana ciiga ka muuqday ceeri amaanan caadi ahayn taasoo gulubayga ku soo wajahan intii ay soo socdeen ninka fidda waxa uu shaqeynayaa waynaysa saacadii uu watay waana ka soo degayaan baabuurka iyagoo markaas bir u suray baabuurka si markaas gaari halkaas ugu xiraan waxaana birkan ka saacadeed doonaa inuu baabuurkooda dhulka ku sii nagaado markaana waxaa fooda ku soo haysta duufaantii aad ku darneed waxaana ku imaaneysa duufaantii xoognaad iyadoo markaas jaraysa xiriggii hayay gaarigooda waxayna markaas galiyaan halis badan iyadoo markaas uu gaarigii qalimaya waxaana markaa dhaha soo kala qaaday ninkii finjaha isagoo markaas ugu dambeeyay banaanka u soo baxaya wax uuna soo baxayaa banaanka waxa uuna markaan ogaanayaa inay xaaladda fiican tahay
محايا الحرق يقال قود كحران ولي واو حرين هاي انت اسكد بربطك يا صوب حيا سوق مركز عك سوق هذا يا محايا اللي قال قودي اجاوا عكب برتي عكتي هرة فهم مركان بلاب يا لاني عكتي هرة فرنسا مركان عكتان عصب وحرتان وحنا مركان افكي هرة كحران يعني عكتي عصبيت مركان ربط كي فنجي انت مركز قاريا جنيا ربط كي يا مركز كل هيا وحنا ربنا دي بسمة قاع وليم شاكبير فنجي يا مركز صار انت اسكد ديدي وحونا كل يا مقع سوى مدار وحوانا مركز ربطك ودور يا مقعال الجاف معنا تحكت فين جواو سيحان يا سوى مركز قده قليا وحوانا مركز اقاجنيا نظام قصول رحيكو حران قارقو دا كدبنا ايجي يا بلابي انو فوضي ربطك جاف جافنا وحو بلابي انو مركز لحظو ايجي مركان فين جا سوى توسي يا سوى مركز كورا يا ربطك عصبا محاقل دان بلس ربطك عصبا يا مركز اوشيجي انو مركان برتلو قده ايها وحوانا كل يا ربطك جاف وحان املايني انو اني عبيه ايجا دا فين جواحو كل يا واحد بانتين وقت سياد مركز ايدي كسكو فهانتان انت اسكت ابنك في جاوة مركز سوف في السنة كرسي قهرة سوى مركز صورة قاجنة قارية سوى مركز هنكان قول قاجيان وانا سوى بحيانا سوى مركز رشاك سنة ربطك جيف انت ايشيك سنة ايا مركز وحيق وضبيتي جوكس دين ميل مقايدة مركز في جاوة سوى بحيا برنانك سوى مركز كسوى تقي ايجي سي جيف مركز في جاوة مركز سوى قلم مقايدة وحو بالله بانو متقديك محايا لمركي ورب وحو قبي عذرك قاحدا حالا جيسا سيدو كان وايك سيدر يساي مركان آدي أمرقو داي في جوحو مركان ومانيا ايجيسي يا ربط كيسي وحونا مركان ربط كي جاف وشيقي انو قلو قاريقا سو قاريقو دي قواردي ايو جاف نساقنا وحو دونا يلو مركان وضو قاريقا فينجي ايجي سواي سوود بحيان ايغو مركان مقايد جوده سو غاليا وحانا مركان فينجي ايجي سي سينيا وحو عنو حالك جاف اسغان او كتب برانا يو قابكي او مركان سو كوذي لها بابوركا انت اسكاد ابنكي فينجا يا مركان او سو بحيا بنانكا وحانا مركان اركي يا ربطكي جافا كاسو دوني انو مركان سكد يو بابوركي وحونا سو عاري اسغو مركان سكود هاي ورمحاكا قادن مياد قدنيسا بابوركا وحانا مركان غاري استاجن يا ربطكي جافا وحونا سمركي بكسو دقي جا غاريكي وحونا سمركي بقدقدال وصوقاتي يا غاريكي مركان وحا الله اللي نكي فجا سوق مركز كلها يا محادة عمياد والاتي مياد دقي قدير ربطا حالك غاري وكل يانكوسو عنو مركان فيديو وحو قيلان يا روبت كي جاف يسوغو مركز كورا هيا مرد مقاريك سداسي اوودين مركان روبت كي جاف وحو قادان يا امردي فينجي مركان واي سورق جنان ايقو ايقو دبيتشي صوبحي انتي يسو سعودين وحا مركز قاريك سفي عن اوود يا روبت كي جاف اها يسوغو مركز اوود يسالن عادي هين وحين امو غطان او مركان بارتقاب كل اوود قاريكا مركان وحا لقاري هبينكي وحين بلابرين اي دبشتان ايقو مركز شاكي سنية waxaan markaasi bilaabay inay saxdaan oo ay hurdaan intaas ka dib waxa la gaaray subaxe waxaan markaan aragnaa kii jeefa oo markaasi dareemay xanuun sayda markaan subaxe robotkii jeefa wuxuu maqliyaa dhawaaq wuxuuna samarkiiba soo galiya baabuurkii finja waxa waa mid aad u xanuunsanaya maadaama uu qabay cudurkii qaaxada waxaan markaasi bilaabay inuu markaasi mar u qooyo kadibna uu ka saaro madaxa waa wada jiifin yaa asagoo markaasi ku dhahay waanad waqti fiican qaadataa isa markiiba robotkii jeefa wuxuu soo wadiyaa gaariga isagoo markaas soo dhaqaajinaya waxaana markaan soo dhex galiyaa magaalada waxaana markaas istaajinayaa gaarigii waxaana feerinayaa ninkii finja wuxuuna ogaanayaa inuu hurdaayo intaas ka dib uu soo baxayaa isagoo markaas banaanka u soo baxaya soo markaas uu soo raadiyay daweyn isagoo ku haboon waxaana waqti xaadirkaas la socday robotkii dig way kaas oo isagana dib loo farsameeyay waqti xaadirkaasna waxaa soo kacay ninkii finja isagoo markaas inaa soo kala qaadaya waxaana markaas dareemayaa madax xanuun saayida waana soo raqajin asagoo markaas soo baxaya balse samarkeeba waxa halkaas ku burburiya robotkii diway isagoo markaas ku istaagaya bir kale intaas ka dib halkaas ay maray ninkii finja asagoo markaas ogaanay inuu burburo robotkiisa diway waxaana markaas aad ugu murgiya dhacdadaani dhacday waxaana halkaas ku arkaya alaabooyin iyo qajafooyin badan isamarkeeba waxa halkaas ka soo baxaya robotkii jeef isagoo markaas xitaa soo qaatay jaakad waxaana ku leeyahay aniga alaabtan ayaan ku soo qaaday isamarkeeba waxa uu soo wadaa robotkii jeef igoo markaas soo dhaqaajinaya waxaana markaas soo qaadanayaan gaarigooda igoo ugu dambeeyay soo baxaya waxaana waqti xadirkaas gaarigii wadaa ninkii finji ahaa waxaana gaariga ka bedelay robotkii jeef inta ay gaariga wadeen waxa waqti xadirkaas la gaariyaa waqtiga habeenka intaas ka dib waxay joojiyaan gaarigaas ay markaan halkaan u saaxdaan markaan waxaan aragnaa subaxdii inuu robotkii jeefa uu ugu wada gaarigi waxaana waqti xadirkaas jeef ninkii finjaas oo markaas iska nasanaya robotkii jeefna waxa uu wada gaarigi isagoo markaas warqad akhrisanaya inta uu gaariga wadi ayaa markaas waxa ku soo dhacaysa balanbaalis waxaana markaas istaajinaya gaariga waxaana sabarkiiba uu maanay ninkii finjaha waxaana gaariga soo dagay ninkii finjaha isagoo markaas la yaaban halka uu markaas ka keenay ninkani jeefa markaana ninkii finjaha wuxuu markaas dareemay farxad aad u daran maadaama ay markaan ka dhamaadeen lakabkii kuleelka iyo dabeesh u saaxiibka ahaa waxaana markaan soo labisay ninkii finjaha isagoo markaas sheeko dheer la qaadanaya robotkiisa jeef waxaana markaan bilaabay inay sheekeystaan waxaana finjaha ku leeyahay robotkiisa waxaan odhan inay dhacaan adiga ayaa sabab u ahaa oo waxa sabab dina markaas ka soo dheeraano cimladii xumaa markaan robotkii jeef ayaa ku dhahay aniga waxaan odhan ma sameyn laheen
adiga ayaa sabab u ah inaan waxa soo dhaameeyo maxay ila adiga ayaa isameeyay intaas ka dibna Kevin Jawa markaas ku soo kacay cudurkiisa oo markaas dhig ma tagaya waxaana markaas soo waday ninkii Jeffa wax wala markaas soo gelinaya gaariga waxaana waqti xadirkaas la gaariyay habeenkii intaas ka dib waxaan hoojisay soo gabagabowbaysa ninkii Kevin Jawa soo halkaas ku dhimanaya waxaana Robertki iyo eygii bilaabay inay saaxiibkoodii Kevin Jawa halkaas ku gubaan intaas ka dib Robertki Jeff waxa uu aad ugu murugoonayaa dhimashada saaxiibkiisa isagoo markaas cunto seenaya eygii markaana waxa uu ku soo hareeray Jeff eygi oo kaliya markaana waa ay soo dhaqaajeen igoo markaas soo baxay waxaana gaariga ku arkay sawir boondaha oo saarna gaariga waxaana markaan ogaanay inuu finjo u jeclaa markaas boondadaasi tago wayna soo dhaqaajinaan wada beetigo markaas imaanay boondada uu jeclaa saaxiibkoodii finji waxaana markaan doonayaan inay markaan rumeyaan riida uu lahaa saaxiibkoodii finji waxaana markaan halkaas ku dhamaanaya filimkii laakiin sida aad dareemayso filimkaana waa wax baan sii macno fara badan maanta muuqaalkeen intaas ayuu ku eegayay intaan muuqaalkaan madka xisaab badan kulmi doono sidaas uu nabaadiino.